nolosha wala sheegay ma aragtay fiidiyo waxa xarjeen ina meel dheer ii gaarsiisiin dadka dumarka taageerku dumarka taageera ama dadka waalidkooda jecel yaa fiidiyo waan ka codsanay inay meel dheer ii gaarsiiyaan tiktok intaasoo sana ku jira ilaa haddana meel may gaarsiinin طيب جيب سارك ناس ولد مرت ما الحين سوفيت اوكي هل ارى مو شكرك عموما جيب سارك مسوي جناي محايس روس مسوي دين وسين صح وحاجه جيب سارك مسوي جناي ابا شرفتي ساي هو يا شرفتي ذا ابوه شرفتي ساي عشان اني انا ميل دار ام انا اذنك او لايك يسرتي لوف يسرتي درتي جيب سارك مسوي جناي مرقوه راس اوكي مدى حفته ما انتو حاجة عليست تنولو شيء انا اذن كشيكي غيب ير وبسيط انا اذن كشيكي نولو شهور تسيدة دوي معان بضنتاي مرنا بي حنون بضنتاي مركة معان تبضنتا وحبا مركة والدك وكل حجرتي جعيل اكسينين نين اوكور سنين هذا هو معانتا نولوشيس برضو مكنين قورستيد برضو بي معداي لكن سخيبتيك معداي وحيك معدا مركا هواي نقتيد مركا إلما لش هواي ايكولها فرحة ذا درامي هذا هو معدا نولوشيس مركا هواي انا لكن شمي آدي آدي وسيم عالها مركا خفك أورك أو أخاتي وكوكولنا وقدر نسينا نحرس وأتوين لكن تخيل هذا أورك كوهري يا أخاتي مش هكلا على كل متد خفك أهوي كاليغتي أبا كاليغتي وهل كاليغتي ولا كاليغتي إنو كحمي كورا ما لقيت لك هاك دخاخ ما حصوي صوب بين وأصل أقوس وحرق لي طيب وسم مجع نين كاس مجعلا لا إنا ولا شي صاص لير أوكي ما أنت خسيت إناني شي كي مؤوحا أقماغي يوحا أو فكرتي يوسو ما حي مؤوحا لكيسة سؤال شو اسوي دي سماش تالا وحاقه دم بيغا وقبلها سعود جوغان اني منك سومالي دي ايك كيستين او عقاوة يا انا اوغا داربا طيب مثلا واس انفع واسين اكتن واسكين واسين واكلتكتين اوكي حريست بن ادن لماذا قاوي طيب نفتح شادي اذا اقول لمكو ايماني حلوش هذا أبو حسي عنو قال حلاشي أهواي مرتي إمر قاتب له طيب عنو قال هذا أشتو عنو قال أورك أيو كسيدو وحي قول الله إنا أذك اللي بتتواجب إلهي كساري واي واي أوبت كان أضال له طيب بدك كدك مدي بمبو طيب عنو قال إنا بيلتت محاكو تيدي رغلي ماما ياتاس يعني أذي رغلي ماما وأركوسا horta cunugaa seeti hooyo dhib io dheef ha u marto ishaar ha u fadhiisato ha u tuuqsato ha u soo xado ha u soo xoogto sharmuuto ha u noqdo wax walba ha u noqdo cunugaas way korinayn cunugeeda baahi ma ku seexanaya habeenka xala tagi waay ilaah wax walba ha u suubis طيب maxaa ugu kalifay in ayada jid qaldan ee qaado maxaa ugu kalifay cashaan naxariista ee kuu guursatayaa cashaan naxariista ee kaasoo raadisa darteed maa ciqaabtaas weyn u marsiinay طيب دادا بحيد هايان هبلي عمري غاس ما جرتو هبلي عمري غاس ويا جرت كرتا ويا جرتا وين جري كرتا وحي كو جرتو ونكو جري كرتا كو شيغا هبلي مركي والد كي تقولي جرتي عمري غاد رونت وجيغيد والد دري ما اني قبري اي طاي مثلا اما اني خف وين اي طاي ما انت وجيغيد محا بدلي كرو محا دخ دخ قليل كرو محا مسكح ذا مشغولي كرو ورق لو شيغا يمرك قاركس دقي سكرين مسؤولياتك او adiga ilaahay kugu talagalay oo ayada aad ku deesay
naagta waajibkeed wax way guriga inay fadhiiso oo aabbaha uwadkaas dhalo oo biilo cunugkiisa oo biishto oo korsado. Waay mas-uuliyaadka maayana maaha ina anaga nugu daydeen cunugiina xafaahintiisa caanihiisa sax ilaahay noo muwaynaay mana noo waaysana inaan nugu daysin, laakiinse waajibaadkaas ilaahay waa ku saaray adoo ku saaray oo rijaal ah. Maxmay dhehe beri boqolloo waayo konton leeyahay maya aboo boqolloo matihid boqolloo saas ma u dhaqmay waayo jinaanahay waxaa tahay 75 ah. Sheekada boqolloo way soo gudubtay waxaan ku keen oonu ku keen oonu ku dhaaa mar walbana ku dhaaa ninka igu xumaanaya wuxuu qofku wax oo sheekadeed maanta aan oo ku xumaanaya waa qof asi saas ku soo dhaqmay. Qofka aan ku xumeynin oon ka xumaanin waa nin rijaal oo awlaadiisa korsanayo ma fahanteen. Waxaa u dhahaa 75 ah mas-uuliyaadka ilaahay aada ku saaray ani igu daynoosa anaa igu fiirsanoosa maxaa sababay cashaan ifuraa ani furinta ani dalbadmiya mise calaaqaadkeena kala raran waa kala tagnay matalan khashaa kuudiid caanaa xafaahidha goosanay tayib cunuga caanaa xafaahidha siinoos xabiibi aniga ma dhalin keligeyga ma iska dhalin ee waa dhashay. Mid ugu horeyso mas-uuliyaadka aa maanta ku ordoosidnay yoomadiin xisaabtiisa kuu taalaa ya yoomadiin xisaabtiisa kuu taalaa mas-uuliyaadkan aada dayacday oo hooyada aa ku fiirinaysad beri xisaabtiisa kuu taalaa. Beri maxamed ee aabbaa u ah aabbaha madax ma ahan ee ficilka waaye ya aabbaha madax ma ahan ee ficilka waaye xayawaanada aniga naxariis badan nimanka qaarkood xayawaanada ma aragtay aa naxariis badan cunugooda shaarax ma ku daynayaan ama hooyada ma ku fiirinayaan ee ilaahay ka cabsada ilaahay ka baqa. Maanta xanuunka iga keen inaan idin lasoo hadlo waxa waaye ma ahan cunugeyga caani xafaaya u waasanaya abadan alxamdulilah ma ahan ijaarnaley u dhagan yahay abadan alxamdulilah murtaaxa ah ilaahay ma haddaas u sugan tahay. Asxaabtii mutaabiciintan inaa meel igaarsiisiina idinka rajeyna oo videoga meel dheer ii gaarsiisiin ani gabsaar masoo tuurinaya cashaan inaa madac ii yeesheen gabsaar masoo tuurinaya cashaan inaa mashhuur naqdo facalan inaa mashhuur naqdo waa jecla oo riyaal oo anu asturan qaatay owlaadii ku korsado hooye single mother ahay oo owlaadeed ayada korsanoso kufuso udhuxuso hooye qadaama ah ahay hooye qadaama ah aan ahay oo markaan seexanay maskaxdeed waxay mashquul ku tahay sidaa uwadkeyga horumar ku gaarsiin lahay sidaa uwadkeyga dad oo ugu baahanin sidoo uwadkeyga gaajo ugu seexanin aa ani ku seexdaa. Marka ugu horeysa hooyadaas marka maniga istaahisho miya inaa meel dheer gaarsiiseen inaa wax u qabateen maniga istaahisho abadan maniga istaahisho. Hooyooyin badanaa jirto oo tiktok aan usoo galeen inaa wax kahelaan rajo kaleh youtube-ka rajo kaleh inay ubadkooda ku korsadaan ilmahooda ku korsadaan oo khadaamo noogeen maog maanta wuxuu igu naaxay inaa qisadan oo meeshaa idinka soo sheego oo idinla wadaago laakiinse asxaabteedaa tihiin faamilikeygaa tihiin waxaa rajaynaa inaa meel dheer igaarsiisay aadaa idin jeclaa alaa ka badan tuukari ma jecel inaa uxyo ama inaa daciifa inaa qof u muujiyay ma jecel qof bin aadan waayo eh qofku aa u ooynaysa ilaahay subxaana watacaala keligiis inuu ahaado waay ilaahana ka rajaynaa inaa meel dheer igaarsiisiin ilaaha aa ka rajaynaa inuu madac iyo yeelo ilaaha ka rajaynaa inaa mashhuur naqdo ilaaha ka rajaynaa inaa waxaa shahrada anoo asturan aa shaqeystay inaa owlaadii ku korinaa oo meelna ugu soo bixinaa waalidii walaal iyo maskiin wax aa ugu taraay rajadeeda ilaahay aaday u weyn tahay idinkan amalkeyga diinba idinka ayaa meel igaarsiin kara waayo asxaabteeda diin video ma ii sheer garay meel dheer igaarsii aadaa idin jeclaa meel walbaa joogtay gabdhaha sacuudi carabiya joogto is ilaaliya mar haddaa khalad ku dhacday mar labaad iska ilaaliya isku daya nin xamaali inaad guursateen oo beri owlaadiis idinku dayaceeni nin maskiinka waa ku orodiin badi maskiinka laakiinse beri owlaadiisa ma dayacay riyaal ceesh haddoo soo hay riyaalkaas ceeshka islucuneyseen wiilasha kartida lehna aada umahadsantiin wiilasha oo owlaadooda dayaceenni xisaabtiin cind allah subxaana watacaalaa.